ciidamada xooga dalka soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa daraawiishta dowlad goleedka jubbaland ayaa howlgalo ka dhana al-shabaab ka wada deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen ee gobolka jubada hoose ciidamada isgarabsanaya ayaa howlgalada ka wdadeegaano hoostaga deegaanka buula xaaji ee gobolka jubbada hoose iyo sidoo kale deegaano kale hoostaga degmada afmadow ee gobolka jubbada hoose waxaan howlgalkan uu imaanayaa kadib markii al-shabaab weerar culus shalay ay ku qaadeen saddex saldhig oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad gooleedka jubbaland ay ku leeyihiin gobolka jubbada hoose waxaana meelaha ciidanku ay howlgalladu ay ka wadaan la sheegay in uu yahay howlgalkaasi mid ay ku xaqiijinayeen ammaanka hase ahaatee dagaalkii iyo duqeymadii shalay ka dhacay gobolka jubbada hoose ayaa lasoo sheegaya in tirada xubnaha ka tirsan al-shabaab ee lagu dilay ay koro u dhaaftay ilaa iyo inka badan boqol iyo konton xubnood wararka ayaa sheegaya in inta u dhexeysa buule xaaji iyo badhaadhe ee gobolka jubbada hoose gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo dalaayad oo sideed iyo toban kilomitr kaga aadan deegaanka bulexaaji dhanka badhaadhe duqeyn dhinaca cirka oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka oo gacansiinaya ciidamada xooga dalka iyo kuwa daraawiishta jubbaland ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan al-shabaab oo isna u dhow degmada afmadow ee gobolka jubada hoose oo shabaabka weerar ay ka geysteen ayaa howlgalka ka socdaa waxaana la sheegayaa inuu yahay mid ammaanka lagu xaqiijinayo dowlada federaalka soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goleedka jubbaland ayaa waxa ay guulo ay ka sheegteen weerarkii al-shabaab shalay ay ka geysteen saddex saldhig oo ku yaallo gobolka jubbada hoose islamarkaana ayaa dowlad goleedka jubbaland iyo dowlada federaalkuba ay sheegeen in inta badan xubnihii weerarka soo qaaday al-shabaab halkaasi lagu baabiiyey waa sidaa ay dowlada soomaaliya tiri iyo sidookale sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka dowlad goleedka jubbaland milaha qaarkood ayaa la sheegay in howlgaladu ay ka socdaan in isgaarsiinta hawada laga saaray inkastoo kolkii dambe ay dib uga soo laabatay ciidamada jubbaland iyo milatariga dowlada federaalk ayaa lagu soo waramayaa in howlgalkan uu yahay mid ay kaga hortagayaan suurtagalnimada weeraro kale oo ay soo qaadaan xubno ka tirsan al-shabaab